waxaan u furan xubnaha halkan maraya baarlamaankii waxay ka kooban yihiin guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Ujeedada socdaalkaygu waxa weeyaan inaan horta guud ahaan ogaano xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Waxa kaloo aan doonaynaa inaan ka furno xafiiska baarlamaanka ee aan gobolka ka furno. Wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowr ah aanu ka furayno gobollada dalka. Xafiiska ugu horreeya maanta waxaan ka furaynaa haddii la yidhahdo Birta Aroorta Buura maanu ka furaynaa. Ujeedada socdaalkayguna waa inta. Waanu ku faraxsan nahay inaanu maanta joogno gobolkii Awdal annagoo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Socodka iyagu iyo xogeeyay guud ee golaha waxaa socodka iyagu daran yahay inaanu ogaano nolosha lagaga noolyahay gobolka iyo arrimaha maxay ahaytoy indhaindhayna iyo annagoo ka furayna xafiis golahu leeyahay oo ah xafiiska ugu horreeya laga furo gobollada dalka. Inta kalena insha allah aanu ku furi doono gobollada. Waa mahadsan tihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolka Awdal iyo dadkana soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum. Waxaa maanta sharafiya inaan ku soo dhaweeyo guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka degmada Buurana oo ay uga socdaan hawl ku saabsan dhisme ay ku shaqeynayaan baarlamaanka guud ahaan. Sidaa la ashligeed, waxaa maanta sharaf iyo qadarin mudan in si qurux badan aan nooga hormarinay aanu ku soo dhaweynay degmada oo si gacmo furan iyo kaliya laaba annaga oo kuna faraxsan maanta hawsha weyn ee degmada kusoo kordhay. Waxaana leenahay golaha baarlamaanka guud ahaantiiba aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin tixgelinta iyo mudnaanta gaarka ee soo siiseen degmada Buurana. Asalaamu calaykum waraxmatu llaahi. Halkan aan uga mahadnaqo dhammaan golaha deegaanka degmada Buurana, gaar ahaan mudoobiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buurana, duleedka magaalada Buurana nagaga hor yimid. Warbixin kooban hadda aan idinsiino, waxaan nahay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Shaqo maalmeedkaygii caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan ugu soconnaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan in aan xarun baarlamaanka Soomaaliland yeelanayo oo hadda dhammaystiran qalabkeedii iyo dhismaheediiba aanu ka furno xadhigga lagaga jaro magaalada Buurana. Beriba insha allah xaflad ballaaran oo isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dawliga ahba dhammaan insha allah ay kasoo wada qeybgeli doonaan. Aanu xadhig ka jiri doonaa hawlaha kale aan ugu socono waxaa ka mid ah inaan la kulanno qeybaha kala duwan ee bulshada iyo haddii dadankeeda leeyahay waaxaha dowladda intii waqtigu loo saamaxo oo ugu horreyn doonto warbixino aan insha allah ka dhageysan doono golaha deegaanka ee magaalada Buurana. Waqtigu insha allah wuxuu joogi doonaa magaalada caawa ilaa berri oo maalin shaqo ah ayaan hawsha kusoo gabagabayn doonaa insha allah. Sidoo kale waxaan u bixi doonaa magaalooyin kale oo Berbera iyo Burcaba ay ka mid tahay. Saas darteed waxaan jecelahay in aanu la sugno hadalka iyo wixii aanu oran lahaynba furitaanka xafladda berri insha allah inoo dhici doonta. Maantana kelmadda mahadnaqa ah ee golaha deegaanka ee Buurana aanu mahadnaqayno ayuu waxaan ka jeedinaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin soo dhaweynta diiran aanu kala kulanay golaha deegaanka reer Buurana oo maayar ku-xigeenku horkacayay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waana ku faraxsan nahay inaan degmada Buurana maanta aanu imaado. Wixii waroo dambena insha allah ilaahay bay keenin sidii guddoomiyuhu sheegay dibbay iska wareysan doona. Asalaamu calaykum. Guftiga golaha wakiilada ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga joogtada xildhibaan Buube iyo xogeyahooda guud wallaahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa kaley maanta aanu fadhinaa waxa farxadda qiimaha leh ee golaha wakiilada aan uga mahad celinayno doorashada ay soo doorteen degmada Buurana inay ka furtaan xarun ay ku shaqeeyaan ama ay ka hawlgalaan. Taas ayaa anaga ka gola deegaan ahaan maanta farxad weyn noo ah.
wixii hadala ama shaqaa gadaal iyo berri bay noo noqon doontaa. Maanta keliya waxaan ku urinay waxa weeye soo dhaweyntooda si qurux badan oo hubban oo kariya laaba ayaan leenahay usoo dhawaada kusoo dhawaada degmadiinii gobolkiinii waxa weeye wadanka hogaaminaysaan u tihiin wakiilada waxaanu leenahay gacmo kurun kusoo dhawaada.